magaalada booramee xarunta gobolka awdal waxaa maanta si rasmi ah lagu daafuray munaasabada lagu soo bandhigayay qaadashada kaarka cod bixiyayaasha oo si rasmi ah u bilaabmi doonta magaalada booramee guud ahaan gobolkani awdal waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirro mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran hay'adaha caalamiga ah ee ka caawiya Soomaaliland arrimaha doorashooyinka ururada maxalliga iyo ardayda jaamacadaha ee iyagu ka qayb qaadanaya hawlahani waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay arintani komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaana hadaladooda ka mid ah gobolkan awdal tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 126 goobood buu noqonayaa booram waxay leedahay 27 goobood faki waxay leedahay 73 lughaya waa 24 saylacna waa 29 intaas oo goobood dadka iska diiwaan geliyay 174,000 iyo 1,300 ayaa noqday. In kaararkan ay noqdaan kaarar socon doona muddo oo ay noqon doonto doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade kareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro, dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idiin jiraan oo seerfarkaasi halka idiin yaalo. waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu seerfarka waxa idin ku jira 837,000 oo codbaha idin ku jira ama diiwaangelineed ba idin ku jira. inaan laga maamulin dal shisheeye waxa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishanka doorashooyinka, cid kale ma haysa. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, mas-uuliyiinka socday hay-adaha ka caawiya doorashooyinka Soomaaliland iyo mas-uuliyiinka socday akadeemiyadda nabadda, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa siyada ardaydu si ay u qaataan kaarka 7 cashar waa fasaxday, waa fasax weyaan ardayda ayaa waxa leeahay inagu magan usta kaarka waa dhaaranay kornaha u dhaafi cod baa lagu kala badinayaa gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. Wariyaan laynaga badin maa lehaanu reer awdalow. waxaa isdiiwaan geliyay 174 iyo dheeraha. waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la soo baxaan. marka diiwaangelintaa sida fiican inoogu dhacday maantana inuu kaararkii qaadano dadku ay kaararka doontaan doorashada loo diyaar garoobo ayaa halkan dhammaan dadkaan faraynaa oo aan ugu wacyigelinaynaa in kaararka la qaato. gabagabadii waxaa halka soo gunaanaday mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland waxaanay bulshada ka codsadeen in ay qaataan kaarka cod bixiyayaasha oo ay xaq u leeyihiin. komishanka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo si cad mandaytkooda ama awooddooda u qeexaya xeerka 2 number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha ka shidaal qaataan siday imankaba ugu shaqaynayaan. sidii uu ka dhawaajiyey faysaliga horeeyey horena waan uga hadalay mustambeedka iminkana mowqifka iyagu mustambeedka la sheegay waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha kaararka maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka haddii ilaahay idhaaho mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqeyn laheyd lagu doolanayo. marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato sida uu sheegay meeyorkuna aanu isdhimin gobol kastaba aanu intii iska rijsad galaysa aana isdhibe baanu ugdiku baaqaya madaxweynaha xuduudaaaaaaa haddii uu yahay in laga qaado komishanka awoodaha shaqa ku siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyay haddii uu yahay in lagu durayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelaynayo Ahmed Cabdullaahi Dabshiid, Karsan TV, magaalada Buurama.